بسم الله الرحمن الرحيم قدونك قولها شعبك قدونك عقلك سري حبناها لبضا قولي رئيس وزارها حكومة دا. حبناها قولها وزير هذا قدوميها محكمة سري تلياشا إذا ماذا قلب كسيدا يسرياشا gudoomiyaha gobolka banaadir kooxda hoolada waaberi ah waxa uu muqataa hoolada waaberi waa soo noqdeen shubay waa maasan tahay baahda saxaafada marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadan caawa iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo na daawanaya waxaan ku salaanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh الله محل له وعاو هلكن سوق هاي كان عنده عافمات قبنا الحمد لله وحيلتها هاي كوفيد 19 وكات كاني ذاتك كل وقف رجيه حاجة كده عي مقدشة ما كتجي وحنلاقي هاي ولي أوفيشال معها وحنقبا ولي إلا قاتو ماسكي إلا قاتو waxaa la yiraahdaa baalka hadduu qofku hore u soo maray marnabaad kuma dhaco marka saf marna waa ahaa dadka halkan fadhiyana kulligood waa afuran yihiin waxay la tahay waana soo wada maray marka waxaan dhammaan ummadda soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanayaa lixdan guuradii kasoo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26 June 1906 taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1906 waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu tiriyey ku magacaawneen kaana siib kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimadoonk waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorowdeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weyneynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee eebbe na halalsiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno lixdan guurada sanadkii la soo dhaafay oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u farbadan inaan qabanno oo lixdan guuradan ay ka weynaato kuwii hore bacdama aan lixdan jirsanay laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan ugu noqday covid 19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey annaga dhexdeena xitaa socodkii yareeyey wax badan aan qaban lahayn runtiina hor istaagay laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax banaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad kale halgamayaashii
dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada. Waxaa kaloo mahads ka leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegay oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobonimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimadoonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag, waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujino doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujino tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga, inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonimo iyo midnimo, in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wareeg, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo, in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobonimada aan ku naaloonno, inay fahmeen daacadnimo, wanaag, wadaniyad ama patriotism, walaaltinimo, geesinimo loo baahdo, iyo qabkii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo sharafkii in wax walba laga hormariyo. Waa xaqiiqa ah halgankaasu inuusan marnaba usa dhammaan, oo halganku mar walba waa socdaa, wax dhammaada maaha. Midka ina hor yaalla maanta waa uu ka duwan yahay kii gobonimadoonka, waase lagamamaarmaan inaan midnimo iyo geesinimo aan ku wajahno xaaladda adag ee aan ku jirno, annagoo Ilaahay kaashanayna inaan u xaqiijino mustaqbalka jiilka jiilkeenna iyo kuwa ka dambeeya nolol wanaagsan iyo mustaqbal. Kuwii naga horreeyey oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal. Su'aashu waxay tahay maxaan annagu uga tageynaa kuwa hadda jooga? Waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya xor noqotay, inaan midownay, inaan yeelanay dowlad. Midnimadu macnaheedu waa xoog, xooggaasna aan ku istaagnay dadkeennii ay ku heleen maxaan ku raahdaa adeegii bulshada, dhalinyaradeennii ay heleen iskuul lacaglaana, waxbarasho lacaglaana, caafimaad lacaglaana, in la dhiso
amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeenna la dhiso. Kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay, aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka xoreyno oo cidda naga liidata aan kaalmeyno, aan gargaarno. Maanta marka adduunka aad aado, cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinay, yay mar walba kuu sheegaan, iyo sidii aan garab u siinay qolooyinkii markaas dowladihii aan gobonimada gaarin. Waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo. Midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag, midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka haqabeelaan adeegooda iyo wixii dowlad laga rabay. Annaga hadda xaggee yaan u soconnaa? Marka sida la sheego, 6 sano aan jirnaa, 30 sano waa wada joognay, meel fiican bay wax noo maraayeen. Inkastoo dhaliilo ay jireen, laakiin dalku waa is haystay, dalku mid buu ahaa. Ummaddeennu waxay la tartamaysaa caalamka intiisa kale. Ma jirin kala qoqob, qabyaalad xoog leh ma jirin oo qofku uu ka hormariyo wadaniyadda iyo qarannimada ma jirin. Taas weeye waxa aan rabno inaan wax ka cabirano. Marka 30 kii la soo dhaafay, waxaan sameynay wixii ka duwanaa wixii dhalinyaradaas ay sameeyeen Soomaaliyeed, oo ahaa in ay iska fogeeyaan wax alla wixii kala qaybin kara, oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo gobolaysiga ay ku xigto. Taasna runtii 30 kii sano ee lasoo dhaafay aan ka galnay adduunka meel aad iyo aad u hooseysa oo aan la sheegi karin oo ceeb leh aan ka galnay. Wax kasta aad fiiriso, haddii aad gasho Google-ka, haddii aad gasho YouTube-ka, meel walba aad gasho, meesha ugu hooseysa aan ka joogno adduunka, waxa ugu horeeya oo noogu wacna ay tahay kala qoqobka, maxaa ku yidhaahdaa, midnimo la'aanta, qabyaaladda iyo wixii la halmaala. Haddii marka aan wax ka baranay 30 kii sano oo lasoo dhaafay, oo cashar fiican uu noo yahay, dhalinyaradeenna ay joogaan maanta oo 70% lagu sheego mustaqbalkoodana ay tahay waxa aan ka hadleyno, in fursad aysan ka lumin sida annaga fursaddeennii ay u wanaagsanayd, oo aan u helnay fursad waxbarasho, fursad nabadgelyo, fursad caafimaad iyo fursad sharaf aan u helnay, in dhalinyarada maanta joogta aan uga shaqeyno inay iyaguna intaas helaan. Annagoo cabbiranayna, halbeegna ay noo tahay farqiga u dhexeeya markay ummaddu mid yihiin oo ay walaalo yihiin oo nidaam fiican iyo dowlad fiican ay haystaan ay isku kalsoon yihiin, iyo marka ummaddu ay kala irdhoobaan, ummaddu ay kala fogaadaan, ummaddu ay qabyaalad iyo qabiil ay noqoto hoygooda, markii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan, markuu noqdo, markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay, waa ognah, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka oo dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata, Itoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan, maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, maaha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii waalkaa ahaa, haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walba aad ka hooseyso, oo mar walba hoos lagu fiiriyo, oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aad weydiisato, adigoo ah hal dad oo waala, adigoo Ilaahay kheyraad badan ku siiyey, adigoo Ilaahay kaa dhigay dadka Soomaali lagu yaqaano oo shaqsi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba. Laakiin marka ay noqoto maamul, markay noqoto wada shaqayn, markay noqoto dowladnimo, aan ka galno meesha ugu hooseysa.
waxa noogu wacan waxay tahay waa midnimo la'aan. Waxa noogu wacan waxay tahay waa qabyaaladda oo aan ka dhigannay xeer, aan ka dhigannay. Saas darteed khibrad nagu filan waa haysanaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30 cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlayaan marka? Ilaan aabayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya la sinaato ama ay ka sarreyso waddamada la midka ah ay ka sarreyso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay 30 sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo, waxaan raadinaynaa inaan ka gudubno waxaan curyaamiyey oo Soomaaliya oo Ilaahay meel fiican maxaa ku raadaa dhigay oo aan ku naalo Soomaaliya oo kheyraad Ilaahay badan siiyey, Soomaaliya oo aan dad yar ahayn, Soomaaliya oo dad firfircoon ah, wax walba wadaaga dhinac walbana maxaa ku raadaa ehel iyo walaalo u ah. Inaan maanta annagoo dad umad caawin lahayn oo Soomaaliya shaqo loo soo raadsan lahaa oo khayraadkeen u gelin lahayn oo aan raadin lahayn hadday tahay batrool, hadday tahay macdan iyo inta kale oo dhulka dushiisa saaran, in aan ummaddeenna ka haqabtirno waa nasiib darro. In Soomaaliya cid walba ay tiraahdo ha la caawiyo Soomaaliya, ha laga caawiyo amniga, ha laga caawiyo dhaqaalaha, ha laga caawiyo maxaa ku raadaa bulshada, ha noqoto basket wax lagu shubo kaliya inay noqoto oo aan waxba ka soo noqon. 30 sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno waa bilowno, inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Soomaaliland, aan ka raadinno muddaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah. Maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay. Dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddee dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibradeeda waa haynaa. Dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin, intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika, ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo, geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan faan maaha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weyn. Waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaalla in la isu baahan yahay, in dowlad keligeed istaagnaan karin. Waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarino shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo, oo aan ku bedelno isdilkii hub aruusigii, inaan ku bedelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeena inaan horumarsanno annaga, annaga ugu baddeer Afrika. Iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeena ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa. Sidaas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojino, aan horey u qaadno, aan horey u marino, insha allah haduu ilaahay yiraahdo. Walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah.
waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo arag ah, muddo dheer soo jiray, wuu arkayaa in Soomaaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay, waa arkaa geesinimadeeda iyo kartideeda waa leeyahay, wuuna bilaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaan xoojino hadduu Eebbe yiraahdo. Waxaan ka shaqaynay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo inaad adiga aad ka shaqayso dowladnimo dowlad wanaag, dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinay in aan helnay xasilooni siyaasadeed oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala fakr duwanaansho leedahay. Waxyaabahan dhacaya dhib ma laha, waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walbaba ay waxa dhacaan, waxay ku dambaysaa in laysu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararkaa waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno. In dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeye tan xasilooni darrada ah. Waana ku guuleysanay waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxaa qayb ka ah, arrintaasaa qayb ka ah oo runtii aan ku faani karno hadday tahay reformka ciidamada aan sameynay, oo aan ognahay ciidamadu hadda qof walba oo ciidan ah in uu leeyahay, inuu rajisgareysan yahay, fingerprint laga qaaday, gal fayl uu leeyahay. Waa dhacdaa meel walba adduun ka dhacdaa khaldaad inuu yimaado. Qaar ciidan ay jiraan in markii waxaan la qaadayay aysan goobta joogin, waa laga yaabaa. In farahii uu khaldamay waa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in ciidamada guud ahaan ay rajisgareysan yihiin. Inta rajisgareysanna ay mushahar qaataan waa xaqiiq weeye. Inta khaladka galayna waa la sixi insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa yeelay halgankii maxaan kuraahdaa la dagaalanka halganka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya qayb ka yihiin, mana ogolaanayo nin ciidana inuu mushahar la'aan ku shaqeeyo, inkastoo khaladkaas uu jiri karo. Waxaan sameynay waqti maa la joogaa, waxaan sameynay economic reform. Waad ogtihiin caalamka meesha hadda ay qireen inaan taagannahay. Waxaasoo dhan waa dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxay ku timid xasilooni siyaasadeed oo aan doonayn meel walba inaan ka hirgelinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.